dhinaca kale gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan nuur iidow beyle iyo sidoo kale xildhibaan cabdifataax qaasim maxamuud oo ka mid a guddigaasi ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka lagu badbaadinayo dadka soomaaliyeed ee ku nool magaalada beledweyne oo aadka u saameeyey biyobaxada uu sameeyey webiga shabeelle ee magaalada beledweyne waxaa ka dhacay biyobaxo biyobaxadii ugu xumayd ebed ee soo marta beledweyne dadkii guryahoodii naftooda ayay kala carareen bannaanka magaalada ayay u baxeen waxayna u baahan yihiin in lala gaaro gurmad deg deg ah waxaan u abeelgaraynaynaa ama codsi u jeedinaynaa dowladda federaalka ah oo aanu aragnay madaxweynaha iyo prime ministerka in ballanqaadyadoodii ay naga ballanqaadeen inay fuliyaan oo gobolkaasi degdeg loola gaaro waxyaalihii aasaasiga ahaa ay dadkaasi naftooda ku badbaadin lahaayeen sidoo kale waxaan gargaaraynaa hay-adaha caalamiga ah ee jira ee dalka ka shaqeeya inay dadkaasi la gaaraan gurmad deg deg ah oo dhan walba ah dadkaasi magaalada bannaankeeda ayay tuban yihiin guryahoodii waa ka carareen wixii dhex yeelayna way ka tageen naftooda keliya ciyaalkoodii ayay guryaha ay ka kaxaysteen saas ayay u tuban yihiin magaalada gudahooda dadkaasuna waxaa lagu qiyaasaya ilaa 20,000 oo qofood inay magaalada bannaanka uga baxday waxaan codsanaynaa marka in lala gaaro gargaar deg deg ah kaas oo leh teendhooyin daawo cuntada fudud oo nafaqada leh iyo wixii aan looga maarin markaas noloshooda in lala gaaraan codsanaynaa dowladda federaalkana waa ka codsanay waana u sheegaynaa hay-adaha gargaarkale sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay magaalada beledweyne maadaama maamulka ka jira uu yahay maamul mar dhow aasaasmay oon imkaaniyaad fara badan iyo dhaqaalo fara badan oo ugu talo galay abaaraha iyo duruufaha adag markay yimaadaan ay wax uga qaban karaan maadaama ay haysan uu yahay curdan maamul curdan ah waxaan codsanaynaa in adduunku hay-adaha gargaarka iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha kaleo dowlad goboleedada ahay iyo ummadda soomaaliyeedba in laga qayb qaato runtii waxaa aada iyo aada noo taabtay oo noo xanuunjiyey xaaladaha maanta gobolka Hiiraan uu marayo ee ah daadadkaasi oo ahaa runtii daadadkii ugu xumaa ee aafeeyey dad iyo dunyaba xaaladaasi ba-anna bacdallaahi waxay u baahan tahay si wadajir ah in looga qayb qaato ka qayb qaadashadaasina waxaan rajaynaynaa shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan waayo xanuunka ugu horeeyo waxa uu taabanayo waa soomaali waxaan ka sugaynaa inay si deg deg ah ay kaalmo ula gaaraan